السلام عليكم ان واد مدسنتين سادو اركي سيم بدي دورشدي مانتو وحا نوبل اما تي شومبر دو كوميرسكا ان من ساكا سيدي دي وي سوتا سي فعنا وي سوتا ددكو يمادين او كارشو دي وي قاتين وكو افوتينيا الا هدو وحي نو سكون دونتا ان لخدي بركا مغربكا ادو على دحدو ان دبدين وحا لا سمين دونا دي ولا دي بويمونغي ولا سمين ان شاء الله سي خير لو دك نكي دي الله قورين او صوبخي waxaa la dooranayaa in 44tankii assemblée générale ka in 44tanka baad ee bacda dhowr cisho dooran doonta in madaxdi meesha sidoo president ga vice president ga ila trésorier ga wixii oo dhanba dooran doonta de duun baad ee la italayo ala kabari insha Allah tiradooda saa uma hayo laakiin in category waxa weeyaan dhowr iyo koton qof say ugu maqala een oo de category ka sabab waxay leedahay tiro imi kale la midtana qoloyinka category-de waxay leeyihiin 7 kursi category een category 6 ku xulay 12 marka de category ka sabab wuxuu leeyahay en fonction de een waxa lagu xisaabiyay patente ninka sabab intuu bixiyo waayo chambre de commerce waxay ku nooshay waxa la yiraahdo centime additionnel baddaadka marka la sameeyo centime additionnel kan waa 7% ayu representiya en kaaba laga soo qaaday de wixii de ninka sab waxay bixiyaan ayaa de quraasidana loo kala qaybiyo en fonction du pourcentage qofka sab bixiyo marka de wow frontay en haween iyo ragba wow frontay de ninka sab inuu imaadu isqoro ayay ku haboonad de ninka sab waxa loo qoro qaadi hadu alaynaa tooda participation ga wayra turto imkana ka hadalno way de saaka sidee di waxaanan joognaa waa 19kii een wixii marka la dhameeyo ee la sameeyo ayada hadhow la sameeyo doonaa statistique de pa category ka saba intii qornadi intii ka votes ay imkaan waa waan peu trop tôt laakiin de wadiga arkay dadku is yar daba socda insha Allah de wal wanaagna wixii ka soo baxa doonaa imka waxa la dhadaa pouvoir en politique et pouvoir économique la dhadaa pouvoir économique waxa la dhadaa waa bayac mushtarak marka labada ay way isku baahiyeen de bayac mushtarka ninka chambre de commerce waxay matalaysa madaxdi bayac mushtarka ee metelisa hadu la raado patronaagi patronaaga ma horta waxa la wixii bayac mushara patronaagu waa gooni patronaagu iyo kuugu qoloyin gooni weyn association ee gooniya ee tan waxa metelisa horta waxa la raadaasi waa hooyada bayac mushara shambro marka waxa la wixii bixiya badad ee centime additionnel ka ayaa d'office horta qoran shambro de commerce oo marka intaaba u furantahay iyagu inay voteeyaan waxa la wixii hadduu alle raado in doonaya inay 44tanka ku jiraana waa horis gooniya si gooniya la isku qoraya sidaabay dadku imanayaan loo isku qoraya oo de après 44tanka markay soo baxaan san horabo sheegay haddana halkaaba election kale ka dhici doonta oo ninkii de soo sharaxay madaxweynaha in shambarka halkaa isku soo sharaxay in president gooni ba lagu voteen vice president gooni ba lagu voteen sagaal ka membre bureau mid kastaba iyo gooni lagu voteen marka de 44tanka markuu dhamaado ayaa de haddii ninka sabade sidoo u arkayo uu de isleeyay wad soo bixi kareysa de soo sameyn doona kompan kale 44tanka inta ka koobay ilaa de maalinta loo codo inay hadoon marto tabaa.